السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدنيال يمروين دمان مسؤولين تكلجدسن مناسبة دينا سو شرفتي مسؤولين تكسعت الدولة الفدرالية الصومالية وزيرة حلبان نذا مسؤولين تكسعت أقل كسرة قدوميها قبل كبنادر أهنا دقة عاصمة مقدشو مدن عمر محمد محمود عمر فينش ومناسبة دينا سو شرفي مسؤولين تكلجدسن إن لجوجا حلبان نذا ويكمديهن برفيسر محمد عمر طلحة ونادو السلام إنه وأه صاحب كدهبشيل جروب يشركة إزجارسين تصمتها الانتبا قدومياشة دقموين كالقدسان ياقشيد شيبس دقموين كالاسي دار كين لي قدوميو قهاد وكمدا مسؤولين تدقموين كو أسنائنا لجوغا مناسبة دينا نصوى شرفاي كونو قولي استي ترتان كي كو بدا عكت دقموين كي ديغانا دا قول كبنادير وأي تابقلسي شركة إزجارسين تصمتها مسؤولين تكسعوتا جامعادها جامعادة SIU قدوميو هودا مدن محمد يوسف عمر وانا دو سلامينو قدومي كحيقين كجامعادة مقدشو دكتور ليبان حسين عيسى وكم إذا مسؤولين تسوى شرفتين مناسبة دينا إنا لجوكتا بهذا جامعادها قيبو هودا كالقيدسين قد قود وامودا سلامينا بهذا ورفضيين كي يعني كتاقين سلام قارا يانو جيدينينا روكتا قناعسيقا سوماليات ومناسبة دينا قيبكا وإنا قصوى شرفي قدومي كحيقين كودا مدن عبد الرحمن عبد الله آذن قلمبي أيان سلامينا sidoo kale ururka haweenka qaranka ayaa ina la jooga oo iyana udub dhaxaad u ah munaasabadeena waa idin wada salaameyna waa maalinimo khamiisa taariikhduna ay ku beegan tahay 20ka bisha January sanadu waa 2022 waxaan u madlanahay maanta inaan soo xirano barnaamijkeeni ku suba oo guuleysto 10ka kun oo hadiyadood oo inoo soo socday muddo 6 bilood ah waa wada hambalyeynayna dhamaan intii ka qayb qaadatay howlwadeenada shirkada bahda warfidiyanka barnaamijkeena la ku fargareenay masuuliyiinta bulshada qaybahooda kala gidisan oo barnaamijkeena qayb ka ah ugu horeynta waxaan jecelahay barnaamijkan aad ku umugaweyn oo aan maanta ku soo xirnayno beerta nabada inaan ku daafurano aayadaha quraanka kariimka oo wax lagu fufurto waxa ugu qiimaha iyo qayaha badan waxaan halkan uga yeerayaa sheekh axmed jeelani maxamed oo inoo aqriya waana hormuudka kulliyada shariicada iyo diraasadka islaamka ee jaamacadda soomaaliya صدو مدن الشيخ أحمد جيلاني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد مركو ورأي الله سبحانه وتعالى أيان أمة علينينا ونقدق أي أمة مؤمنين ما علينت الله سبحانه وتعالى كذب وحان نفسد إذا يتفين بقدر دار ما يا إن الله سبحانه وتعالى أن كبقنه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله ان الله خبير بما تعملون دردارا كاس لك عبسي كدب مناسبه ما انت او هل كان او كلن سنهي او اه برنامج اي سوق بن قابيين دابشيل جروب يسمتل او لوغو تلا غلي ان لوغو سو داخيرو برنامج شركته اي كو ديري غلينيسو معاميشي دي ان شاء الله وحن ربا انان نقطير كعبرو هي شريعه الاسلام ك دير جلينت نوعا سو كلا ان بلشده لو سميهو مخي فائده او لهدahay غودان الله سبحانه وتعالى مركو كهدله القران ك ددك مؤمنين تا وحو انو شيغي ان ييهين دد مرولي با اسكالميهو والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولياء بعض مركا كالمداسنا وا وحو ليبا او وناغسن حرمر غيرسين كرو dadka ama bulshada in loo qabto isla marka laga ilaaliyo wax dib u dhac u keeni karo ama xumaan u horseedi karto dadku marka inay iskaalmeystaan waxyaabo badan shirkadaha marka maanta dalka ka jiro een guud ahaan gaar ahaan Somtel barnaamijkan waxay noo sheegtay inay tahay waxa loo yaqaan bulshada dib in loogu soo celiyo faa'iido laga qaaday social responsibility waana nooc kamida noocyada la sukaalmeeyo waaye waa tacaawun ijtimaaci wa waa hawshu ugu horeysa nabiga sallallahu alayhi wasallam markuu tagay magaalada madiina uu sameeyay
inuu bulshada walaaleeyay isla markaana iskaalmeeyeen tacawunka marka hadda inta faa'iidada ay bixisay shirkaddu ay dib ugu celisay bulshada kulli waan ka dheehan karnaa ugu horeyn hadduu aan lahaa tacawun tacliimi kaalmo waxbarasho arday u baahneed waxbarasho way ka faa'iidaysteen oo waxay heleen minxa daraasiya scholarship ay heleen hadday ahaan lahayd tacaawun ijtimaaci bulsho inay sii shaqaysato dhiirigelin gawaariya la bixiyey waxaa la bixiyey motoja la bixiyey guud ahaanna marka intaasoo dhan waxaan leeyahay ilaahay oo idin makeniyey gacanta oo idin geliyey bulshada inaad qayb ka mid a maamushaan hanti waa laidin dhiibay laakiin fayandur kayfa tacmaluun ilaahay wuxuu fiirinayaa sidaad samaynaysiin haddii hadafka guud uu ahaa in bulshada lagu kaalmeeyo waad liibaanteen waad guudaysateen intaas in ka badanna waa rajaynaynaa odayaasha hore waxay dhihi jireen ninka dhiibkiisa bato dhashiisa la dhedheelsiya ay dhihi jireen marka tan waxaan u arkaynaa dalxan uu fadhiyaa inay tahay dhiibkiina oo sii badanaayo bulshada marka waxaa laga rabaa ayagana inay shirkaddu garab istaagaan howlahan oo kale imid kalemid imnaa insha allah si dhirigeliyaan culummada kaalintoodii iyo masaajidda iyo dugsiyadana waa laidinka rabaa tartamo qur-aan oo middaan ka weynna waa idinka sugeynaa insha allah inaad qabataan xilliga ugu dhow aada u maasantihiin waa ka mahad celinaya kasoo qaybgalka kasoo qayb galay waqtiga maadaama uu yaryahay madaxda kala duwan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waraxmatullaahi wabarakaatuhu sheekh axmed jeelaani maxamed waa uga mahad celinaynaa aayadaha qur-aanka kariimka iyo kelimadda awaanadu halkaan inooga jeedinayay waa hormuudka kuliyadda shareecada iyo barashada daraasaadka islaamka ayaan uga mahad celinaynaa insha allah sidoo kale waxaan jecel nahay daqiiqadaha inagu soo aadan inaan ku sharafno guddoomiyaha gobolka oo gobolkiisa uu ku guuleystay saaka warqabtaan barnaamijkan inta aan soo wadnay lixda bilood saddex qolo ayaa kala guuleysatay bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah mas-uuliyiinta heer qaran ee maantay nala jooga halkan oo ay ka mid yihiin brofesor xildhibaan maxamed cumar dalxa iyo brofesor ebe guddoomiyaha rugta ganacsiga soomaaliyeed guddoomiyaha haweenka soomaaliyeed mas-uuliyiinta kala gedisan ee gobolka banaadir halkan nala jooga madaxda shirkadda daabshiil group iyo somtel bacda sportiga dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah salaan kadib waxaa sharaf noo ah maantay inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan abaalmarinta ah taas oo runtii ah munaasabad bulsho oo shirkadda somtel ay ku dhiirigelinayso dadka firfircoon ee bulshada soomaaliyeeda runtii waan uga mahad celinaynaa doorkeeda firfircoon ee muuqda ee shirkadda somtel ay mar walba saacido bulshada soomaaliyeed gaar ahaan kuwa gobolka banaadir ku nool taasoo runtii waxqabadkeeda uu meelo kala duwan ka muuqdo ama ha ahaato taabagelinta sportiga oo haddeertan ciyaarihii degmooyinka ay iyagu taabagelinayeen ama ha ahaato qaybaha waxbarashada ama ha ahaato qaybaha ganacsiga intaa keliya ma ahan waxyaabo badan ayay soo kordhisay shirkaddan sharafay noo tahay maantay inaan kala soo qayb galno munaasabadda abaalmarinta la guddoonsiinayo gabadha ku guulaysatay gaariga hyundai runtii waa dadaal muuqda oo aan rajaynayo ganacsato badan oo soomaaliyeed inuu u yahay yacni tallaab ku dayasho muda oo iyaguna ay la imaan doonaan insha allah metelkaas oo kale runtii halkan kama lahayn kelmadda gadaalaan ka lahaa laakiin waxaan ka cudur daaranayaa inaan codsaday in la ii soo hormariyo mas-uuliyiinta barnaamijka qabanqaabinaysay arrintaas iga aqbashana waa uga mahad celinayaa sidoo kale maxaa yeelay howlo badan oo ii yaalay darteed ayaan codsaday in la ii soo hormariyo waan jeclaa labada brofesor oo saaxiibaday ah ustaad dalxa iyo brofesor ebe
xigmadaha ay halkan ka soo jeedin doonaan iyo mas-uuliyiinta kaleba inaan goobjoog u ahaado laakiin meediyaha ayaan kala socon doonaa insha allahu tacaala. Dadaalkiina sii wada, shirkadda Somtel garabkiinaan taagannahay, waa idinkaga mataqaanaa hambalyaynaynaa dadaalka runtii muuqda, taasoo aan rajaynayo inay xujo ku tahay qaybo badan oo ganacsatada Soomaaliyeed ka mid ah. Intaasaan rabaa inaan ku gaabiyo hadalkayga. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha, waxaan ka codsanaynaa inuu gaarigii guddoonsiiyo gabadha, horena media waxaan rabnaa inay gaariga agtiisa tagaan, kadibna xafladda bilaaban doona insha allah, dib u wadan doonaa. Asalaamu calaykum. nasiibkaygaan ku helo maasha allah, shirkadna allah barakeeyo. Hadda waxaa la saxay in aadan ku helin cadaalad darro, waxaa la saxay in aadan ku helin beenbeen, waxaa la saxay in aan dad ataqaarid ay ku samaynin. Talxa ayaa wareejiyey, wareejintaasuu ilaahay kugu calfay. Ilaahay calaf kheyr qaba kaaga dhigo. Ilaahay calaf kheyr qaaga dhigo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa sharaf noo ah inaanu gaadhigii Somtel ay ugu talagashay macaamiisheeda kuwooda ugu nasiibka badan, gaadhigii ugu qaalisanaa ee Hyundai 2020 soo baxay 0 meter ah, inaanu maanta qofkii ku guulaystay si sharaf leh annagoo ka wakiila shirkadda Daabshiil Group, khaasatan shirkadda Somtel oo dadaal badan gashay, suuqana dardar ku soo gashay, iyada oo ay adeeg fiican, maamul fiican iyo shaqaale fiican ay ku howlgasho, ayaan maanta waxa farxad noo ah inaanu gaadhigaa ku wareejino arkaysaan. Maanta inaan ku wareejino gaarigii saddexaad oo hayundoyga ah, Xaliimo Cumar Karaani, oo nasiibkeedu siiyey gaarigaas $40,000 ku dhawaad jooga. Shirkadda Somtel iyo Daabshiil Group aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Barnaamijkan runtu wuxuu ahaa barnaamij aan baranki ahayn. Xaliimo, waxaan u maleynaa iyada hadli doontay maalintii meeshaan gadaasheyna gaarigaan ku jirnayd garaynayna, qalbigay gelisay say noo sheegtay Ilaahay inuu siiyo marka calafkeeda ku heshay. Waxaan leenahay macaamiisha sidaasoo kale waxaan bilaabi doonaa barnaamijkii Facekiisii labaad inay sidaan oo kale uga faa'iidaystaan guriba markaa lagu guuraysanaya oo daab taawara. Marka macaamiisha waxaan leenahay usoo degdega kana faa'iidaysta shirkadaas adeegyadan isticmaali. Gurigana waxaan u rajaynaynaa qof kaloo nasiibkeedu siiyo waa mahadsanta. Xaliime, laba kelmaan leenaha marka iyadana waxay ku dhigtay. Walaahi barakaatun, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Somtel, jundi badan, howl badan ay galeen. Ilaahay maarata subxaanahu watacaala, maaragta allah la garab galo. Shirkadana meel walbaba hor u socon leehay, adduunka dhan waa laga yaqaan, uma baahna aqoon kale. Inta dhibana allah fududeeyo. Wiilasha shirkada ka shaqeeyeen ilaahay wanaagoodi ajir xisnaad allah ka siin. Intay sameeyeena aqoon kuma samaynin, qof kasta nasiibkeeda ku heshay, nasiibkan allah naga roonaysiyo. Ummadda oo dhan ha ka soo qayb gasho Somtel, waa shirkadda waddanka maanta u haysato ogaada imaada guul.
gabadha baabuurka ee Sheikh Cali Muumar Karaani la dhashay waxaan u hambalyeynaynaa shirkadii maanta Samtel oo ku wareejisay juhdi badan gelisay gabadha Xaliima Cumar Karaani ku wareejisay miftaaxi baabuurka waxaan leenahay bulshada hambalyo hambalyo bulshada Soomaaliyeed waa bulsho kaab baan dhigi karnaa inay ku dhiirigeliyaan ku dhiirnaadaan Samtel ka soo qaybgalka iyo ku shaqeynta iyo isticmaalkaba inay Samtel u ahaato kor iyo hoosba dibad iyo gudahaba ka qaybgalkooda marka waxa weeye Samtel ku soo dhawaada bulsho kaab mas'uuliyiinta kala gidisan ee inala joogta ayaan mar labaad iyo mar saddexaad in aan la soo koobi karin aan bogaadinayaa waxaan si gaar ah u bogaadinayaa Dr. Ibi maasha Allah soo dhawaan leenahay aqoonyahankeena sidoo kale ra'iisul wasaare ku xigeen ayuu soo ahaa doktorkeena si gaar ah aan u bogaadinaynaa waan hambalyeynaynaa mas'uuliyiinta ka socota ururka haweenka qaranka rugta ganacsiga Soomaaliyeed mas'uuliyiinta ka socota jaamacadaha Muqdisho SIU gudoomiyaha degmada Dharkeenley mudane guhaad waan wada bogaadinayaa insha Allah ta'ala professor Maxamed Umar Talxana waad arki doontaan maanta insha Allah ta'ala xildhibaankeena sharafta leh ee ka tirsan golaha shacabka Soomaaliyeed waa yahay munaasabada aan dib u gudagalno walaalayaal waxaan ugu horeyntii soo dhaweynayaa aan fursad u siinayaa inuu sawir kooban inaga siiyo barnaamijkan ku subo oo guuleysto madaxa waaxda ganacsiga shirkadda isgaarsiinta Somtel mudane Cabdullaahi Cali Aamir waxaan rajaynayaa inaad ila soo wada dhaweysaan sacabkii soo dhaweyntuna waa xaqiina soo dhawo madaxa bismillaah alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillaahi wa ba'da xildhibaanada labada aqal golaha wasiirada rugta ganacsiga gudoomiye ku xigeenka ururka haweenka bahda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha Daabshiil Group qaybaha kala duwan halkan fadhiya madaxda Daabshiil Group uu ugu horeeyo maamulka weynka Daabshiil Group Konfurta Bartamaha Soomaaliga Soomaaliya Masar Cabdi Rasaaq Xaji Xuseen dhammaan ka soo qaybgalayaasha assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh runtii waxaa maanta farxad noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan aan ku soo xirayno barnaamijkii ku shuba ku guuleysto oo ay Daabshiil Group iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel muddadii 6 bilood ahayd ay soo wadeen shirkaddu maanta xiritaankaas waxaa qayb uga ah in gaarigii saddexaad ee Hyundai ga ahaa inay maanta gudoonsiiso Xaliima Cumar Karaani oo halkan fadhido Ilaahay nasiibkeedu u siiyay gaarigaas inay iyadu ku guuleysato shirkadu muddadii 6 bilood ahayd ay soo wada barnaamijkan qiimaha badan leh runtii hadiyado 10,000 oo hadiyadooda ayay ku bixisay 10,000 oo hadiyadood oo maalintii koowaad aan ku furnay barnaamijkan 7 bisha Hotel Elite aan ballan qaadnay inaan bixin doono ayaa maanta gaarigaas oo ahaa hadiyadii ugu dambeysay ayaan maanta bixinaynaa hadiyadahaas waxay ka koobnaayeen hadiyado qiimo iyo qaayo fara badan leh oo ay ka mid yihiin 23 bajaaj oo runtii dadkii la gudoonsiiyay shaqo abuur iyo nolol abuur u noqday bajaajadaas runtii dadka ku guuleystay markaad hadda documentary-ga hortiina aan ka shidnay aad fiirsan waxay ahaayeen dadkii ugu mudnaa haddii aan qof kamid aan ka xuso runtii qof walba qofta kale way ka sii dareed gabar waxaa ku jirtay barakacayaal gobolka Shabeelada Hoose ka soo barakacday oo barakacayaashu joogtay oo gabadhaas odaygeeduna xanuunsanaa 6 ciyaalana haysatay runtii gabadhaas nasiibkeedu wuxuu siiyay gaari bajaajka oo ay ku guuleysatay gabadhaas markii aan wareysanaynay hadalkeedu hadal qeyra leh ayuu ahaa barnaamijkan wixii aan ugu talagalnay runtii wax ka duwan ayuu natusay markii aan gudagalnay dhinac social responsibility uu ka noqday dhinac wuxuu ka noqday samafal waxa kaloo ka mid ahaa gabar jaariyad ahayd oo qoys u shaqeynaysay runtii waalidkeedna iska dan yar ahaayeen ayaduna ku guuleysatay gaari waxa la yiraahdo bajaaj iyadana sidoo kale scholarship ayaa dad ku guuleysteen oo dadkaas markaa fiiriso ay u baahnaayeenba ilaa waxaan isleeyahay
tobaneeyo scholarship ayaan bixinay oo qof walba laga bixiyay hal semester. Computer ayaa ku jiray laptop ah. Laptopyadaas ayaga laftigooda dadkii ku guuleystay waxa kamid ahaa qof yiri xalay ayaa waxa ugu haystay canugeyga oo waxbarasho ku jira jaamacadeed. Nasiibku maanta wuxuu isiiyay markay inaan scholarshipkaas ku guuleysto ee computerkaas aan ku guuleysto laptopka si waxbarashadiisa hore ugu socoto. Waxaa jira qasaalado, firijyo, adeegyada shirkadda oo kala nooc ah oo bil internet iyo ku hadal free ah qof ku guuleystay. Service kasta oo shirkaddu ay bixiso oo iyaguna aan isleenahay ilaa 2000 ayay gaarayeen macaamiisha ku guuleysatay. Dahab ayaa ku jiray oo aan isleenahay asagana qiimo weyn ayuu lahaa. Barnaamijkaas guud ahaan wuxuu ahaa barnaamij samafal iyo isugu jira waxa la yiraahdo social responsibility. Barnaamijkaas qiimaha badan maantay xiritaankiisa ayaan u fadhinaa. Martida kasoo qayb gashay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay barnaamijkaas si kale dadkii ku guuleystay diyada qaaliga ugu meena guuleysanay adeegyadii shirkadda isticmaaleen lacag ay ku shubteen. Barnaamijkaas ayuu u tartamay nasiibkoodan wuxuu siiyey inay ku guuleystaan hadiyadahaas qaaliga ah. Insha Allahu sanadkan 2022 dib ayaan u bilaabaynaa barnaamijkaas annagoo weliba hadiyadihiina sii kordhinayno ilaa 15,000 hadiyadood ka dhigi doona. Waxa ugu qaalisan oo loo tartami doonana ay noqon doonaan Dahab Tower Apartment ka mid ah. Macaamiisha waxaan leenahay ka faa'iideysta u tartama bajaajyadan iyo hadiyadahan aad arkaysaa ku jira qof walba inuu adeegga isticmaalo una tartamo keliya ayaa ka xigta nasiibkiisa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin munaasabaddan aad nagala soo qayb gasheen. Runtii waxaa wax la ilaabi kala ahayn arrimaha bulshada tiimka halkan u fadhiyo jaamacadaha halkan nala jooga. Madaxdoodu waxay ka mid ahaayeen dadkii u xulayay hadiyadahaas qaaliga ah. Waxaa kala mid ah xildhibaanada halkan nala fadhiyo Professor Dalxa. Gaarigan maanta lagu guuleystay isaga ayaa u xulay Xaliimo. Ma uunan aqoon laakiin Xaliimo nasiibkeeda ayaa gaariga siiyey. Gacanta Professor Dalxa ayayna ku heshay. Waxaan leenahay runtii Professorka gaarigii horena wuu nala bixiyey oo gabadhii ku guuleysatay reer Beledweyne ahayd oo iyaduna qof iska danyar ahayd. Runtii goobjoog ayuu ahaa. Wiilkii laftigiisa waxaan isleeyahay ku guuleystay gaarigii labaad oo Hyundai ga ahaa oo reer Buurha kaba isagana madaxda meeshaan fadhida in badan oo ka mid ah ayaa goobjoog u ahaayeen oo ka mid yihiin guddoomiyaha ku xigeenka rugta ganacsiga Cabdiraxmaan Galambi iyo tiim badan oo halkan ka muuqda. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin xafladdii. Runtii waxaan isleenahay jadwalka xogaha siiba wax nooga bedelmeen laakiin meel fiican ayaa noogu dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rasmiga uu halkan ka sameeyey dhammaan madaxda qaybahooda kala gedisana waxaan ka codsanayaa insha Allah inay inoo soo kooban mas-uuliyiinta inala joogta ayaan bogaadinayaa. Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka ayaan bogaadinaynaa. Marwo Warsan oo ka mid ah mas-uuliyiinta inala joogta waa Xasan Xagar. Warsan Xasan Xagar waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale mas-uuliyiinta kala gedisana aan carab dhabina insha Allah intaynu ku guda jirno munaasabadda ayaanu mid u soo qaadan doonaa. Waxaan bogaadinayaa maareeyo ku-xigeenka Dahab Shield Group mudane Cabdirisaaq Xaaji Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta inala joogta. Insha Allah aanu ku sharfi doono inuu inoo soo gunaanado barnaamijkeena. Yaana ka tagin maareeyo ku-xigeenka guud ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ahna madaxa howlfulinta guud ee shirkadda mudane Aadan Yuusuf Ibrahim Xaaji Aadan Dheere ayaan salaamayaa. Waa yahay soo wada dhawaadaan idin leenahay khiyaaray waxay nagu soo socday documentary barnaamijkan qaabku ahaa oo aad u kooban ayaa daawan doontaan. Bahdi Ruwaayada maanta Yacko iyo Gooyo iyo Kabtan Baaruud ayaa arki doontaan insha Allah daqiiqado iyagoo si fiican barnaamijkan uga sheekeynaya. Barnaamijku wuu gundheer yahay. Waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta inala joogta inay waqtiga aad inoogu soo kooban insha Allah. Iminka waxaan siinayaa bahda rugta ganacsiga Soomaaliyeed gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Aadan Galambi ila soo wada dhaweeya mudane soo dhawow daafurka barnaamijkan oo inala jooga. Bismillaah alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Mas-uuliyiinta aadkii aadka u qiimaha badan ee maanta xafladdan ka soo qayb galay oo uu ka mid yahay Professor Dalxa, Professor Ibi, xildhibaanada qaranka, bahda waxbarashada Dr. Liibaan iyo ay ka mid yihiin dhallinyarada bahda Somtel
جروب يو دهبشيل جروب يدلني يرادا وحن لنا هاي دمان كسوق قيب قليا شقف المنصب كيسة يبهذا ورباه انت دمان تي محن لنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كبعد رندي فرحد يفرصة بيتا يعني كجارهان maalintii la iftitaaxa hayayna goobjoog baan ka ahaa 10,000 oo hadiyadood ay soo bandhigtay Dahabshiil Group Somtel ay soo bandhigeen bulshada ay u soo bandhigeen maanta oo ay gabagabo tahay oo la soo xiraayana ilaahay ma hadaa ka gaarto goobjoog baan ka ahaa dadkii ku guuleystay oo hadiyadahaas qaaliga ah ee shirkaddu ay bixinaysa ku guuleysteen maalin kasto ay qaadanayeen inta badan waa joogay waxaan isleenahay maalin walba waxa dadku ugu mudnaa aan nasiib u yeeshay ma arkin qof tujaara ama maxuu ahaadee gabar nin tujaara ama gabar tujaara oo ku guuleystay ma arkin markasta waxaan arkayay dadka aadka ugu mudan inay ku guuleysteen marka waxaan leenahay aad iyo aad ay ilaahayna u suurta geliyay shirkaduna ugu dadaashay nasiibka waxaan ina dadkii nasiib u galay bay siiyaa uu siiyay ilaahay maadaa ka gaarto marka waxaan leenahay aniga Dahabshiil Group Somtel hambaliyo fakirkiina ilaahay ha idin barakeeyo runtii sidaad ogtiin ba shirkadaha waaweyn oo waddanka waxyaabo badan ku soo kordhiyay bay ka mid tahay Dahabshiil Group ama ma aragtaa waxa la dhihi karaa waayahan dambe ayadaa bilowdayba muxuu ahaadee barnaamijkan kursuba oo ku guuleyso Dahabshiil aa bilowday marka waxaan isleenahay runtii aad iyo aad fakar aad u fiican buu ahaa hantidii iyo wixii dadka ka soo galayna qayb ka mid ah ay ku celiyeen ganacsataduna runtii waa ku dayasho mudan waa muxuu ahaadee ganacsatadu waxaan isleenahay saasay qof walba kartidiisa ayuu la mari doonaa baan isleenahay marka waxaan leenahay hambalyo ilaahay aydu ku guuleeyo fakarkiina saliimka iyo waxqabadka aad bulshada wax ku soo celiseen ilaahay aydu kugu barakeeyo madaxdan waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin cabdirasaaq oo gudoomiyahana uu jooga aad iyo aad u mahadsantihiin kulli wadan soo dhaweyn aniga farxad iyo fursad bay ii tahay waa ku faraxsanahay asalaamu calaykum waraxmatullah waalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga soomaaliyeed mudane cabdiraxmaan cabdulaahi aadan galambi waan uga mahadcelinaynaa mustala taliyaha wasaaradda waxbarashada dr cabdishakuur xasan fiqi oo kamid a mas-uuliyiintiina la joogta isna waan salaamaynaa insha allahu tacaala waayahay aan sii dhex muquurano hadal jeedinada kala gedisan iyo mas-uuliyiinta munaasabadeena soo sharaftay iminkana waxaan jaleecayaa bahda waxbarashada aan ugu horeysiiyo gudoomiyaha jaamacadda SIU dr maxamed yuusuf cumar ayaan kusoo dhaweynayaa doctor haddaad imaqlayso fadlan stagekii mow waxaa xusid mudan doctorka wuxuu kamid ahaa dadkii u generate gareeyey dadweynaha kala gedisan ay ku guuleystay hadiyadaha soo dhow doctor bismillah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin madaxda kala duwan ee meeshaan fadhiisa qof kasta waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo magaciisa anoo kala qaadqaadin salaanka bacdi waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo barnaamijkan Somtel iyo Dahabshiil Group oo la yiraa maaragtay ku shubo oo ku guuleyso oo 10,000 oo hadiyadood meeshaan lagu bixiyey anigu soo ustaad ku sheega waxaan ka mid ahaa dadkii abuuray oo dadka qaar hadiyadaha u abuuray inkastoo professor Dalx iga nasiib badan yahay oo baabuur bixiyey anigu baabuur ma aanan bixin laakiin waxaan bixiyey waxyaalo kala duwan maaragtay qiimo lahaa marka waxaan meeshaan ka qiraynaa barnaamij daah furan oo dadka Soomaaliyeed rajo ku abuuray gaar ahaan dhalinyarada inay shirkadu meeshaan ka bixisay waxyaabihii aan goobjooga u ahaa waxaa ka mid ah dhowr bariyoon ka soo qayb galay dadkii meeshaan ku guuleystay oo nasiibku siiyay waxaa ka mid ahaa gabar jaariyada oo mooto ku guuleysatay oo ayada iyo aabaheedba ay maleysa weeyeen in mooto ay maaragtay ku guuleystaan waxaa ka mid ahaa dad baadiyaha bay iyo bakool jooga oo maaragtay shirkadda magaceedii waxa dhanba markii laga tago taleefanka aan aad u karin marka waxaan qireynaa barnaamij daah furan oo rajo abuura inuu ahaa waxaan dhiirigelinaynaa barnaamijyada sidaas oo kale inay shirkaduhu badiyaan oo xoogaagii ummadda ay ka qaadeen oo ay ka faa'iideen ay faa'iidadii qaar ka siiyeen Somtel iyo Dahabshiil Group 1,000 jeer waxaa leenahay waad mahadsantihiin Allah idin guuleeyo dadkana waxaa leenahay si aad ugu guuleysataan barnaamijkaas oo baabuurtaas Hyundai-ga oo cusub aad u heshaan insha Allah Somtel ma la qaatay simkaarkeeda ha la qaato oo ha lagu shubto
أهلا دم أسنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مدحت ماشي سقطتني كركت جناسي قدي نقطة اللي بعنا دا بروفيسور إسكا دت كم حال يرى هذا هور كهوين كيتمان دل يرى ذاك الدوين إيو مرت الشرف كستبا منصب كإيو مقام كو ماشي كفرديو وحن سجارة وهم هاد علينا صمتل يمدحت هذا kala duwan qaybaha kala duwan fikirkan runtii waa fikir aad u qurux badan maanta in dadkii guuleysteen inay dhex fadhiyaan dadkii xulay oo professorka ugu horeeyo iyo maxamed yuusuf iyana dhex joogan inta waxayna tusaysaa daafurnaan inay tahay in nasiib iyo in sida uu tilmaamay mas'uulkii somtel maxaa la yiraahdaa aamir uu tilmaamay oo uu ku tilmaamay inay tahay mas'uuliyadda mujtamaaca in qayb lagu soo celiyo oo ganacsatadu ay qayb ku soo celiyaan runtii ganacsada Soomaaliyeed way dadaalaan anaga rugta ganacsiga waan ognahay waxyaalo badan oo dhibaatooyin inay ka qayb qaataan marka kana waxay ka mid tahay dhiirigelin ayay ka mid tahay iyo in mujtamaaca loo furo yaani nolol iyo waxyaalo kale loo furo marka waxaan u dardaarmi lahaa anaga maadaama bahda waxbarashada aan nahay in hadiyadaha la sameynayo waxyaalaha ugu fiican waxaa ka mid ah qofka inuu wax barto marka dad badan oo hadda dhibaato ka haysta xagga waxbarashada ayaa jira oo hadda jaamacaduhu gacanta ku hayaan iskuuladu ay gacanta ku hayaan marka in loo khasiso qaybo kamid ah xataa qofka haduu helo in la yiraahdo isaga haduu soo waxba baranayn qof waayey la yahay inuu ilmihii iyo dadku ku dhiirigeliyo marka in qaybo loo khasiso oo la yiraahdo qaybta waxbarashada iska leh ayaan rajaynaynaa insha Allah waxyaalaha qorshooyinka in lagu darsado sanadka soo socda in lagu darsado intii guuleysatay waxaan leenahay aniyan intii dhiibtay oo ma taqaana arinta samaysana waxaan leenahay ilaahi miisaankeen xasanaadkeen Allah ka yeelo waa mahadsantihiin kunjer yaani somtel waxaan leenahay horo u socda wadanka wax weyn ayaad ku soo kordhiseen waxaan rajaynaynaa inta iyo in ka badan waa idin ka filaynaa waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala sayidina muhammad qof walba magaca iyo masabka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maanta waa noo farxad aan la soo koobi karin oo aad iyo aad noo qiiro gelisay noo dhiiri gelisay hadday somtel dadkii ku guuleystay saddex baabuur ay yihiin gabdhaha Soomaaliyeed maanta waxaan leenahay annagu waxaan u nahay dadka ay somtel u qabatay barnaamijkan inay yihiin gabdhaha Soomaaliyeed oo ayan awal heli jirin inay tartamo ka qayb galaan inay wax ku guuleystaan ma aanan arki jirin laakiin maanta waxaan u leenahay dalka iyo dadkuba horey bay u kacayaan hadii gabar Soomaaliyeed maanta ay ku guuleysatay baabuurka halka yaal waxaan leenahay somtel hambalyo hambalyo ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay noqdaan kuwa hore u socda oo aan dib u soo noqon gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay war aynu somtel la shaqeyno because waxay naga xigsatay shirkadihii kale waxay nooga dhawaatay shirkadihii kale wayna soo dhaweysay maanta wax la qaban karo baanu u jeednaa haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeedna somtel waxaanu leenahay guuleyso ilaahay idankiis dibna ha u noqonin ha noqoto tii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto qaasatun gabdhaha wax u qabata waxaanu jecelahay gabdhaha Soomaaliyeed xagga waxbarashada waa dad ku fiican laakiin waxayna awoodi karin hooyada Soomaaliyeed gabdhaha inay kala baxaan fiiga jaamacadda hadday secondary ka saarto waxaan jecelahay annagu haddaanu nahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waxaan noo yimaada hooyooyin badan oo gabdho la cawda waxaan noo yimaada hooyooyin badan oo aan fiiga gabdhaha kala bixi karin inaad gabdhaha Soomaaliyeed u soo jeensataan fiiga jaamacadda inaad saan oo kale noo siisaan insha Allahu bidnillaahi kariim inaad gabdhaha Soomaaliyeed saad u soo dhaweyseen oo ugu kaalmayseen ilaahay baa xaqiisa idinkaga kaalmaynaya nin kasta wuxuu ugu qabto ilaahay baa u qabanaya marka waxaan idin leenahay soo dhawaada waan idin hambalyeynaynaa kor Allah idin ka dhigo ilaahay idankiis waxaa jeceshihiin oo jannada ugu horeysana Allah idin siiyo
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهي مربو ورسن حسن حجر ونومه دعلينا قدومي كحجين كورك هواين كقرن كصوماليات سيدا وعنا يا مركا أوجا هذا الشيء برنامج كواد أركتان هبلا وحن لنا هاي وهو يمكن هو إلى أنت الدنيا هباشي همين كما بحذينه افتين لما هلينا وضدك وما هي يامن ده يحيق الجوجي مركا أبوان كين وين محمد إبراهيم ورسم ولا ولا هدرابي أياد وجه الله الأم مدرسة إذا أعدتها أعدت شعبا طيب الأعراقي ولمسوا كوبي كركالينتا هويا إن شاء الله أنت أيان وقت طلابينا إيمين كانوا حنجلعينا رواية دي برنامجك برنامج كان أدكو قروح ده بدن هبكو أسو سعودي يددوينا سيدة وقفة إيدستين وحنسو دوينا يا جليا شعانكا وحاوقوه ريندونا ولالكين مهدي أحمد قويو وحاينو راعي دونا ولالكين أحمد صادق يعكو وحالا سعودة كابتن بارا وحنلاقي هاي سوو ده دوادة إن شاء الله تعالى دمانتين رواية قروح بدن أنا وقفة دينا إن شاء الله ninka gaariga ku guuleystay ninka bajaaj ku guuleystay iyaga ay noo cadeyn doona soo dhawaadaan la yaa saaxiibayaal waxaallahu wa barakaatu alhamdulillah nimatu rabbi ya hatta as-samaa'u as-samaa'u ilaahi makhluqun ma'ahu fi malisa ma qassara al-amla'a law kulli amla law kun arwa anta kasaba anta kasaji ya abdal as-sa'da ya madina as-sa'da kullu hada arwa ma qassara as-salaha wa as-samaa'u عايز ما قدر اني اسمع انا مره صح
يا شيطانك إن كيف فيك
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
sanadana sida ustaad caamir uu ka dhawaajiyay dabaqa dahab taawar ayaa loo tartami doonaa sheekada waa ka gudubtay gaari aan u wada diyaar garowna insha Allah 2022 waa yahay masuuliyiinta kala gidsan in la joogto ayaan gudagalaya iminka waxaan siinaynaa la taliya sare wasaaradda waxbarashada ee dawladda federaalka Soomaaliya dhaqta Cabdishakuur Sheekh Xasan Fiqi ayaan siinayaa doktor soo dhawow iyo hadal jeedintiisa rasmiga aan uga fadhinay saacabka ma maqla si dinaa loo soo dhaweeyay doktor insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرت شرفت دولة إيو دتك دولة الهاب وسلامتهن كسو قيب قلي مناسبة دان مهم كو ومدى الصومالية وحنوم هاد علينا إن شركة دهبشيل جروب صومتل oo aan anagu dhan majalaadka dalka ka jira ee umada dhan ay saaxiibadoodu ay yihiin ee aad bay munaasib u tahay ee sidaan oo kale oo dadka xoolaha Ilaahay ba iska leh in dadka laga qayb geliyo si loo yareeyo conflictiga yaani adduunyada waxa laga baqaa dadka ilaahay xuquuqda xoolaha badan si ilaahay xoolaha qaybiyay dadka kale xuquuqdaas ay wax ku leeyihiin marka Soomaatel aad bay ugu mahadsan tahay sida fiican ee barnaamijkan qiimaha badan oo dad fara badan ee kurba ka faa'iiday ayaga oo sida hadda la sheegay qoysas iyo qarka loo saaran yahay meelo fara badan oo la filaynin wax ka soo baxeen waa wax aad iyo aad muhiim u ah bulshadu inay sidaas maxabaadkaas is jeclaantaas isku xirnaantaas wax loogu qabto aad ay muhiim u tahay baahda waxbarashada jaamacadihii ayaa noo hadlay anagu filan lahayd laakiin hadii la igu soo daray waxaan leeyahay sektorkan waxbarashada aad uu muhiim ugu yahay shirkadaha iyo socodka dalka oo dhan sidaas awgeed waa in isha si xoog leh loogu hayaa oo mar waliba wax qiimaha la siinayo inuu aad u weyn yahay wey meelan cilmi oo layn waxba lama qabanayo marka Soomaatel insha Allah sida uu professorka uu iga horeeyay uu sheegay professorkeena professor Liban waxbarashadu bal scholarshipka xaqiisa aad haloo qoodada hal qoodada la siiyo gabdhaha ayaa naga horeeyay waxbarashada waxa jira hooyadii dhashay way wixii wax la baray marka iyada koow ah kadib wiilasha lagu xijiyo wax la baray dhalinyarada oo hadda loo kordhiyo scholarshipiska aadan ugu mahadcelinaynaa Soomaatel sida wanaagsan iyo programkan oo program successful ah ummada Soomaaliyeed naajix u ah aad baan ugu mahadcelinaynaa waqtiga oo dhow soo gaabinaya insha Allah aadan ugu mahadcelinaya assalaamu calaykum waraxmatu wabarakaatu waa yahay aad iyo aad u mahadsan yahay Dr. Cabdishakuur Sheekh Xasan Fiqi la taliya sare wasaaradda waxbarashada dawladda federaalka ee Soomaaliya waa uga mahadcelinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta kala gidsan ee nala joogta weli waxaan la yaafaan oo la fara ka muuqdna barnaamijkan intaynu ku gudi jirnay waxyaabo fara badan oo la yaab ayaan kala kulanay waxa qayb ka ahaa dadka baahiyaha gaarka qaba waxaa jiray qof dhagahala oo barnaamijkan dadka u tartamaya kamida marka aan la xiriirno sida aan ula hadlayna ayaa caqabad weyn kala kulanay ilaa familkiisa ay nala hadlaan Awais Xamarow ayaa la lahaa bajaajo ku guuleystay waxaan filayaa marka inuu joogo gobolka Shabeelada Hoose waan baleeyeynaa insha Allah qisooyinkii lixda bilood inaga qabsaday barnaamijka ayay qayb ka ahayd iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Dr. Cabdiraxmaan Haaji Aadan Ibi oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka Soomaaliyeed sidoo kale wuxuu u qaabilsan yahay gudiga arimaha dibadda waa ra'iisul wasaare ku xigeenkii xukuumadihii dalka Soomaaliya mid ka mid ah waxaan leeyahay doktor soo dhawow mininka mininkaaga waaye soo dhawow assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'aala wabarakaatuh mudane dalxa
dal wuxuu dhahay ibi macallinkaygu waa anoo waxaan dhahaa saaxiibkayga waa laakiin waa isku galaas ahayn asoo saan buurin la aragtay laasoo buurin ciyaara weligiin ma arkin oo mareena numar diyej laakiin hadda waxa xoroo cuslaaday laakiin markaas u fiirin waa iga weynaaday da'da markaas ku fiirin xoweeraan cir la yeesha asiga ciran ba laha weli waan salaamay qof waxaan ku salaamay maqaamkiisa iyo sharaftiisa iyo heybadiisa waan ku fadhiyo runtii barnaamijkan anigu waxaan ka daawan jiray t v la yidhaahdo home cable t v xoor marka qaarkood iskama seeri jir waxaan dhihi jir kaale waxaad islamaahun dahabshiil iyo somtel iyo waxunba isla wada yihiin maxaa xamar u diido hargeysa un mar walba ka dhigaa isyirahda marka in maanta almiina annagana aan waxa ay halka ku sameeyaan oo aan magaca isla wada qaadano aad bay u qurux badan tahay ma aqaan laakin waxa gabdhaha u badiyay in ay wada qaataan baabuurtii iyo guryihii iyo lacagihii iyo furayaashii iyo waxaan u malaynaa markuu qofka qabala dhahay way ogyihin inay gabar kusoo dhowday markaas qabanaa gabadh iyo meeshii maraysa qabac hawl ka qabanaa marka laakiin calafkaasa iska dhoodaa u malaynaa inkastoo dalxa ii sheega uu yidhi gabarta markaan arkaya xawaar waxay iila muuqataa siir gabar jawhar marka qur-aan ka qabtaa siir saas darteed ilaahay waxaa idinkaga baryayaa dhammaantiin dibidhaaf sharaf bay noo tahay ma aha xaaraan haddaad too qof baan wada kaftamaynay xaaraan ma aha haddii wax lagugu siiyo waxaadan adi ogeyn aad ku heshid ood ka warqabin lagu aada ugu talagelin inaad u samaysid xaraan maaha kolata aniga culimada waaweyn de haddii ay weerarayaan ma aqaan ayaysay weerarin waxaan iska aaminsanahay inaysan ahayn xaaraan oo ah markii khamaar muuse ciyaaray qofkan muuse tegin miis lagu mataqaanaa bakti nasiib lagu ciyaarayo asoo beer beledweyne agteeda jooga iyo beer mataqaanaa janaal agteeda iska dhex socda iyo gabar maskiinoo beer falanaysa iyo guri falanaysa iyo inay hesho wax an waxaan u arkaa inuu yahay wax oo sheekhii hormuudkin oo nala fadhiyaa dee oo guddoomiyaha mataqaanaa atliast culimadii waxbay ka dhihi lahaayeen waxaan qabaa inay dhiirigelin tahay waxaan aaminsanaa in lagu wada daydo dhiirigelintaasa barnaamijkeeda lameel mariyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa madaxda somtel cabdirasaaq saaxiibkaa igu casuumay oo yidhi barnaamijkan imow saakan waa imid marka waana insha allahu tacala waxaa idin rajaynayaa hadduu ilaah raali ka dhaho subxaana wa tacaala inuu noqdo barnaamij ummadday u aydo jamar kubarsigan waxaan leenahay haddee ha lagu daydo barnaamijya noocan o kaleta idinka sugeynaa oo ummadda ay wax ku wada qaadqaataan wax ku helaan oo caafiye iyo baabuuro waaweyn oo mooska lagu qaado iyo kuwa carada lagu jididka lagu sameeyo iyo lacagtuna hanaga gurine barnaamijyaasa noo sameeya in baktiis ayagaas kale mia wuxuuqlasaaragaas kale buu kule jamar kubarsi ka mid yihiin waa maadsantihin aad maadsantihin khayr fadla idin rajaynayaa iyo guul insha allahu tacala bidni illahi kar aad maadsantihin waayahay doctorka aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa dr cabdiraxmaan xaaji aadan waad wada garanaysaan uma baahno waa haniyun cani tacriif doctorka maasha allah si gaaraan usoo dhoweynaynaa insha allah mar labaad iyo mar saddexaad inaan lasoo koobi karin weli mas-uuliyiintii kala gedisneed ayaa inala joogta iminka mudanayaasha golaha shacabka ayaynu jaleecaynaa ee munaasabaddeena soo sharfay waxaan kusoo dhoweynayaa xildhibaan idris cabdi dhagta oo ka mid a mas-uuliyiinta munaasabaddeena soo sharaftay horeyna wuxuu qeyb uga ahaa dadkii jenereet garaynaya barnaamijkan dad fara badan ayaa gacantiisa ku guuleystay sacab diiran ayuu mudan yahay xildhibaanka oo maasintii bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin xamdan kaiiran dayiban mubaarikan fiihi dhammaantiin mas-uuliyiintii iyo dadka kasoo qeybgalay iyo dadkii ku guuleystay mashruucan 10,000 oo hay-adadood waa idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu runtii waa aniga qeyb weynaan ka qaatay dadka aan ku dhiirigelinayay somtel iyo dahabshiilba waxay mudan yihiin in lagu daydo shirkado badanaa jiro oo ganacsato ah waagii hore waxaa jiri jiray qofka markii dukaanka waagii hore aa wax ka gadatid wuxuu bixi macnaha qofka dukaanka iskale wuxuu dad siinayay biimaal miya wax la lahayo adiga haddee shay fiicanaa ka gadatid wuxuu kuu celinayay ama xanjab ha ku siiyo ama ninac ha ku siiyo shirkadan waxay mudan tahay shirkadaha kale ay kaga fiican tahay ganacsigii ay fulinaysay dadkii waa u abaal gudday runtii aniga anigoo hadda ku hor tiiraanyaysan jaamacadan baydhowo ka furay oo jaamacad jubbada sare lahay iyo jaamacad khayra university lacagtii ay iga go'day waa shirkadii ugu horreysay shirkado kalean tegey deenan warsaday si ardaydaas oo lacag la-aanta aan wax u baraayey aanan ku ceeboobin ee dhammaystirkooda ma aragtay aan u helo qarashkii macallimiintaas waa shirkadii ugu horreysay oo 2 jeer lacag aan ka deensado oo sidii sharcigu waafaqsanaa markii dambe aan u celiyo waay oo runtii 300 oo arday
oo runtii semesterkii ugu dambeeyay ayay iga badbaadisay marka waxay mudan tahay in lagu daydo waa shirkado badan ay jiro waxay qabatay maalintood waa ogeedeen dadkii laascaanood laga soo qixiyay waxaan lahay barnaamij fiican ay ka fulisay baylo dadkii waxay siisay lacag oo ku dhawaad 500 kun ah waa ku deeshay mudihiin runtii waxyaalo badan ayaa waxa waaye in lagu daydo fiican marka shirkadaha kale waxaan leeyahay ayagana inay ku daydaan waaye saaka war qabtaan wax dawladda aysan qabannay qabatay dawladda u gurman weysay maxaa lahayd dadkii laascaanood laga soo kiciyay iyo ceeri gaabo iyo markan waxa waaye wasiir ganacsiga inuu joogaa fiicnaan leedo waxaan dhihi lahaa waxay mudan yihiin shahaado sharaf in la siiyo waa shirkadii ugu horeysay ee dadka tabaaleysan oo dhibaateysan oo u baahan in garab la siiyo anigu waxaan ka qayb galay dhowr jeer oo runtii maxaa lahayd hadiyo badan ee meeshan ay ku bixisay baabuur ka mid ahaa wiil markaas aroos rabi xataa waxaa ka mid ahaa dahab uu helay uu farxay uu la ooyay xataa faraxas daraadeed markaan waa aniga amaanteeda ma soo koobi kari laakiin ilaaha ka ajarsiinayo haddana waxaan ku sii ziyaadinaa xaalad adag ayaa waddanka ka jirta oo biyo la'aan ah soomaali dhan waa runtii habeen hore tuulo ka mid ah oo degmada waajid ee professor ibi ay yaqaano ceelboon la dhahayo dadkii xoolay intay ka dhamaadeen biyo la'aan ay noqdeen iyo buur dhuxule waxaa la ii sheegay xoolihii dhiiggooda inay biyo maalkiina xoolihii meesha ku baq maxaa lahay ku baqtiy inay dhiiggii cabayaan oo biyo ka raadinayaan biyo la'aanta heerkaas ay jirtaa markaan waxaan rabaa shirkadaas inay ka qayb qaadato dhammaan soomaaliya waa isku mid waay waxa waaye biyo la'aan xoogganaa ka jirto waxa waaye 4 sano runtii maxaa lahay roobka aada u yaraa dhibaatadaas biilaan ay jirto inay barnaamijkaas oo water tracking programka maxaa lahay biilaamintaas ay ka qayb qaataan aan u soo jeedinaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waaye hay aad iyo aad u mahadsan yahay xildhibaan idris cabdi dhagta waxaan leenahay isaga ayaa markhaati u ahaa sida uu ka dhawaajiyey barnaamijyada aan ka qayb qaadanana aad ayay u fara badan yihiin marka loo eego social responsibility-ga ama mas-uuliyad bulshadeedka dahabshiil group uga aadan bulshada soomaaliyeed waxaan u mahadcelinayaa beerta nabadda oo inoo diyaarisay view-gan aadka u quruxda badan maaha gudaha hoolka oo keliya muddadii 6 bilood aan barnaamijka soo wadnay waxaan ku qabanaynay halkan hoolka gadaashiisa waad garanaysaan oo inoo diyaariyeen view-ga aadka u quruxda badan iyo jawiga waan u mahadcelinayaa maamulahooda ustaad maxamed ciise iyo beerta nabadoo idil waxaan leenaa waad mahadsantihiin sida diiran aad noola shaqayseen muddada 6 bilood uu programkan ku shuba uu guuleysto soo socday iminka waxaan ku soo dhoweynayaa maareeyaha shirkadda Haas Petroleum Soomaaliya mudane cabdiweli maxamuud warsame ustaad cabdiweli waxaan leeyahay soo dhowow sacab diiran igula soo dhoweeya madaxda kala duwan ee fadhida rugta ganacsiga iyo madaxda shirkadda Dabshiil Group madaxda shirkadda Somtel xildhibaanada iyo madaxda jaamacadaha kala duwan jaamacadda Soomaaliya Somali International University iyo jaamacadda Muqdisho iyo dhamaan madaxda kale oo gadaal fadhida cid kasta oo mudan oo aan magacayada iyo mansabkeeda maxaan ku yiraahdaa ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaah salaanka bacdi runtii wixii war macno lahaa iyo barnaamijkan ku shubay ku guuleysto shirkadda Somtel ay soo waday muddada dheer laga soo bilaabo sanadkii hore ee 2020 ilaa hadda oo maanta gabagabadii la joogo dadka Soomaaliyeed ayaga ayaa inooga aqoon og xog fiican iyo macluumaadna ka haya runtii mashruuc ku cusub ee Koonfurta Soomaaliya oo ahaa anigu waxaan ku jiray dadkii oo maxaan ku yiraahdaa mashruuca marka daah furayeen maxaan ku jiraa qayb ka ahaa si gooniyan inuu macluumaadii xog shirkadda uga ahaayeen lagu tirinayay dadku waxay ka shakisnaayeen kalsoonida iyo transparency-ga ama shafaafiyadda ay leeyihiin waxaan wax la marmarin karo manipulation lagu samayn karo ama cidii la rabo loogu aadin karo ama yihiin laakiin marka uu bilaawday oo si rasmi ah loo dhaqan geliyay wixii ka dambeeyay waxay dadku ka qanceen inay waxaanu yihiin wax nasiiba oo system uu generate gareynayo kuna xiran performance-ga ku aadan qofka inuu kaar ku shubto ku hadal ama internet mid doono ha ahaado ka bacdina qofka externala oo madaxa oo bulshada laga yaqaano oo lagu kalsoon yahay oo asagu ku istaajiyo meesha uu la muuqato in lagu istaajiyo kuna guuleysteen dadku 10 kun hadiyadood si akhyaartii iga horeysay ee shirkadda madaxdeeda ay sheegeen
waxaan ku faraxsanahay inaan maanta goob joog ka ahaado soo xiritaankiisa gabagabayntii ammaan iyo maxaan ku iraahdaa wanaag wuxuu u lahaa dadka iga horreeya sheegay anigu dhowr jeeraan kolleyga ka mid ahaa isu sharaxay laakiin ma helin inaan wax ku guuleysto laakiin macnaheedu waxa weeye uun dee wax yaroo yaalla meesha iyo dadka macaamiisha oo fara badan ciddii ilaahay u qadaro oo nasiib yeelato ayaa u heshay waxaa aaminsanna dadka ugu mudnaa oo aheeday inay helaan inay ahaayeen dadkii ku guuleystay oo helay waxaan u mahadcelinayaa si gooniya runtii tiimka waxaan ka shaqaynayay gaar ahaan xafiiska commercialka ama ganacsiga shirkadda Somtel guud ahaan madaxda sare ee shirkadda Somtel commitment-iga ay geliyeen daabshiil group-na way ku mahadsan tahay maxaan ku iraahdaa taageerada ay u muujisay mashruucan inuu guuleysto marti sharafta iyo macaamiisha iyo ka guuleystayaashii kuwii hore iyo kuwa haddaba ee kasoo qayb noqdeen waa mahadsan tihiin aadan ugu faraxsanahay inaan maxaan ku iraahdaa nagu marti qaadaan xafladan kasoo qayb galno asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waayahay aad iyo aad u mahadsan yahay maariyaha Haas Petroleum Soomaaliya mudane Cabdiweli Maxamuud Warsame waa nuga mahadcelinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee munaasabadeena soo sharaftana waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin waqtigiina qaaliga aad inoo soo horteen iminkana waxaan soo dhaweynayaa qof aad aad u wada garanaysaan hore wuxuu u soo noqday kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka dawladdii la oran jiray TFG-da wuxuu noo qaabilsan yahay marka la joogo golaha shacabka arrimaha carbeed waa fanaan waa aqoonyahan waa macallim waa wariye waa luqadyahan waa macallim dhinaca literature-ka waa professor maxamed cumar talxa waxaan rajaynayaa inaad ila soo wada dhaweysaan bismillaah salaatu wasalaamu ala ashraf almursaliina سيدنا ونبينا محمد خاتم الانبياء والمرسلين اما بعد مركه وريسا وحان سلامته اسلامك اه اذن كو ودا سلام يا دمان قف وليبا مقامك يا منصبك وكفديو ابيان الهاين saaxiibadeeda golayaasha dawladda ka tirsan siiba golaha shacabku ay nagala joogan mudane professor Abdirahmaan Ibi oo aad wada garanaysaan ee halkan laga sheegay wixii dalkan uu ka soo qaatay qayb ahaan wana saaxiib iga isyaanaysan marka loo fiiriyo golaha shacabka aniga dadka 15 sano fadhiyaan ahay isaga laakiin waa 21 jirsaday marka odayaasheena duqeyda ah ee laga heybeysto baarlamaanka askartu waxay isku xukuntaa garaado kaptan haduu joogo xidig la xogaa waa isgaagaabinaya haduu general joogana cornel waa isgaabinaya marka anagana maxaa noo diiday xilibanada haddii 21 sano xildhibaankii joogay kan iyo 15 inuu isgaagaabiyo kan hadda 4 sano ee u dhammaatayna asaga waaba xaalkiisa Allah yaqaan hadda kan soo socdaaba annaga weerar nagu ahe kaas idinka magac u bixin doono marka saaxiibkayga Idris oo asagana in halgamaa oo aqoonyahan ah oo xildhibaanadeenni ka tirsan golaha shacabka ayaa asagana aan salaamayaa runtii bahdii aqoonta oo waddankan qiimo fara badan kule ee wax weyna ka soo qabatay ayaa fadhiyaan maanta jaamacadda Muqdisho oo aan garanayno jaamacadaha ugu tayada sare oo maanta aan ku faani karno ragii wax ka aasaasay wax ka dhigayo macallimiinta ayaa joogta oo qiimaha lahaa oo runtii Dr. Liban oo aan maanta gudoomiyaha hay'anka aan u jeedno waxa fadhiyo sidoo kale kuliyadii ama hormoodkii maartii kuliyada shariicada waan runtii si gaar ah aan u xusayo waan runtii maamayaha iyo dhaqanka xagga soo tuurashada aan ka reer maaragtay carimadu aan iskala soo jeedno haqiiqatan bahdi waxbarashada
waxa meeshan joogo sidoo kale nin saaxiibna mar aan nahay marna halganka shabeelaha hoose aan wadaagno oo aan daris ku nahay deegaan ahaan saaxiibkaygana ah marna soo ahaa permanent secretary oo ah wasaaradda tacliinta sare haddana la taliyo oo ah wasaaradda saaxiibkayga cabdishakuur oo halkaa fadhiya oo runtii nin aad u qiimo leh ah baad waxbarashada dad badan ayaa ka fadhiya ustaas cali axmedey ayaa fadhiya cali axmed cabdi oo ragga haddee markay ardayda iyo isku murugoodaan imtixaanada xilliyada dugsiga sare iyo dugsiyada maaragtay dhexaba ee la qaado macallimiinta meel rasaase meel raggeedii la yidhaahdo oo sixitaanka loo yeedho ayuu asigana meeshan uu ka joogaa xaqiiqatan inta dowladda haddee meesha ee soo shariftay sigaara waxaan salaan iyo hambalyo iyo bogaadin aan ka daba tuurayaa cumdaha caasimadda ama guddoomiyaha gobolka banaadir mudane maxamed cumar maxamuud cumar filish oo aan weliba marka macalin uu faanayo ama ardaynimo marka sheekadeeda lasoo qaada iyo waxbarasho annaga marka bahasha meel layska dhigo aniga iyo professorka waxaan ka siman nahay professor ibi waxaan ka soo jeednaa bahda waxbarashada asna kuliyaddii tarbiyada kuliyadda waxbarashadu ahaa macalimiintii wax ka dhigaayey ana waad ogtihiin kuliyadda luqadaha kuliyadda afafka ayaan ahaa marka nin walba wuxuu soo saaray uu ku faanayaa magaaladan quruxda badan ee loo bogay ninka horboodayo inta ka dhaqaaqay cumar finish haddaan macalinkiisii aan ahay ayaa iga laandheersan sidaa awadeed nin walba ha ku faano waxa uu yahay annaga waxaan jecelnaa inaan ku faanno dadka dalka waxgalka u ah qiimaha leh la socodkooda la dariskooda la fariisigooda wax la qaybsashadooda sidaasaan har iyo habeen shirkadaha dalkan waxtarka u leh ee maalkooda u huray ee geliyey ummadda soomaaliyeed u gurmaday ee somatel maanta aan marti u nahay ee halkan saaxiibkeenna cabdirasaaq xaaji xuseen oo shirkadan madaxdeeda iyo saaxiibkayga caamir iyo aadan dheere iyo dhammaan wax kale kuma aanan bahoobin oo aan kuma jeclaanin inaan mar waliba usoo taagnaado waxqabadka iyaga ay u qabanayaan ummadda soomaaliyeed ee muuqda ayaan horta aan saaxiib kula nahay dowladnimadan aan ku matalno ummadda soomaaliyeedna aan iyaga inaan hoos nimaado sharafteena ay ku jirtaa maadaama ay yihiin kuwa dalka wax u qabto sidaa awadeed inaan salaanta sharafta leh aan idin wada mariyo hawada guud ahaantiina iyo gaar ahaan dadka aan si gooni aan u xusaybo walaalayaal haddii haweenkii soomaaliyeedna ay kasoo qayb galeen oo guddoomiye ku-xigeenkii halkaa fadhido ganacsatadii ay wada joogaan culimaau diinkii ay hadleen bahdii saxaafadda ay ku idishahay dhallinyaradiina ayaan ka maqnayn waxaan u malaynayaa wax dhiman ma jiro sawir guud oo qurux badan ee ummadda soomaaliyeed loo gudbin karo lagu faani karo dal iyo dadba ayaa meeshaani ka muuqdo wax kale oo noo bannaan ma jiro inaan idin idhaahdo dadaalka aad wadaan ganacsatada soomaaliyeeday ninkii idin matalayay camera commercialne waa fadhiyaa oo aan marna ka maqnaanaynin saaxiibkayga qaaliga ah ustaas gambi aad baan runtii intaba camera commercial oo waxqabadkaasi ee aan ku dhiirigelinayna mar weliba dhiirigelinta annaga waddankan wuxuu ka dhintay maalgashiga dadkii tujaarta soomaaliyeed xoolahooda waxay la aadeen dibadda cabashadoodana wayna dhibtay maalin walba south africana lagu dhacay ayaan maqalnaa tanzania na lagu gabagabeeyaan maqlaysaa isliiba nala dul taagan yahay baa habar wacasho ka yeedhaysa dadka soomaaliyeed ee ilaahay hantida siiyey maxaa uu diidaya sida somatel dahabshiil hormuud salaama primary bank iyo ganacsatadeennan ilaahay barakeeyey ee xoolaha ee dalkooda iyo dadkooda weliba waktiga ayaga ay bilaabeen qaarkooda barakamaleydii ay ahayd inay ku daydaan ay xoolahooda maalin walba inta la dhici lahaa la dili lahaa la yahanayn lahaa inay xoolahooda ay dalka ay ula yimaadaan ummadooda ay ugu adeegaan ay maanta ka farxiyaan kuwa kurbaysan kuwa dhibaataysan kuwa shaqo la-aanta haysato ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi wamaa anfaqtum min shayin fahwa yukhlifuh waxa aad bixisaan beddelkeedaad helaysaan lan tanaala albirra xataa tunfiquu mima tuxibuuna gaari maysaan waxa idinka aad jeceshihiin ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin ma gartay
marka hadiiba sida aan nahay umad oo maanta islaam ah oo diinna nafarayso qiyaamahan la isweydiinay sida haday sheekh uu sheegay war hadaad cilmi adiga aad bartay cilmigaagu maxaa dadka ku tartay war hadaad xoolo lahayd xaqeed ku bixisay dad baa maalkooda dadka lagu dhibaatay kamid ah oo hadii la yiraahdo maanta laba reer hebel is dagaashay laga yaabo inuu hubeeyo beel wasi uu ka tirsan yahay hantidiisa uu geliyo maxaad u malaynaysaa hadii maanta reer hebel ku duula uu ka taliyo qof wixii dhinto dhan waxbuu ku leeyahay addaalu calayhi ka jazaa alfaacil masaajid ha la dhiso haddaad qof aad tiraadid masaajidka uu dhiso waxaad ajar leedahay inta masaajidka ninkii dhisay isaga ajarka uu socdo ceel halkaa ka qod war waddadaasi waa baaba'san tahay waad ogtihiin sayid cumar wuxuu yidhi haddii maanta aniga waxaan ka baqayaa uu yidhi mas-uuliyadda isaaran oo maanta ay ri maaragtay oo ciraaq ku nool hadday ayada god yaroo jidka ka qodan oo ayada inta ay ku dhacdo oo ay jabto ri-idaasi in aakhira lay weydiiyo maxaad waddadaa u samayn weyd la yidhaahdo niman tujaar baa jiro maalin walba agoon hortooda ku gaajaysan ku arradan waxba aan siinaynin kuwa dariskooda carafta guryahooda ka soo go'aysa iyo basasha iyo toonta oo aanan u joogi karin maxay xalay ku baryeen aanan dhahaynin baa jiro wamacana dalika rasuulu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay maa zaala jibriilu yuusiinii biljaari xataa dhanantu annahu sayuwarithunii igama zuulin jibriil inuu igu waaniyo uu yidhaahdo dariskaaga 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 ilaa aniga aan u maleeyay inuu isaga kii dhexlaayba uu yahay marka meesha nalaga haysto soomaalida inay dareenta loo baahiyo annaga ummad diinteeda faraysaanahay attaraaxum wataaakhi wataaasur in lays gargaaro in lays gacqabto in gacan laysa siiyo ma aha in lays dilo in lays dhibaateeyo in lays xumeeyo dadka xumaanta ka taliya keliya waddankan inay u cod dheeraadaan waa laga fiican yahay dadka samaha ka taliya waa inay noqdaan dad ayagan iskaashada sidaas awoodeed shirkadaha maalgashiga aad ku dadaalaysaan waa qayb ka mid ah laakiin doorkiina keliyuusan ku ekaanin waddankan wuxuu ka baaba'san yahay waa nabadda minaan nabad oolina nolol ma taallo waa inaad nabadda qaybtiina ka qaadataan waa inaad nabadda idinka aad doorkiina uu ka muuqdaa waayo dadka way idin dhegaysanayaan idinka siyaasiyiin ma ihdin haddana ilaahay xoolaha idinku nicmeeyeyna sharaf bay ku leedihiino ummadda ninkii wax haysta waa dhegaysanayaan annaasu dahabuu ilaa man cindahu dahab uu yidhi ninkii shaacirka ahaa dadku waxay u baxeen ninkii dahab lahaa xaggiisa waman laysa canhu dahab waman laysa cindahu dahab annaasu canhu dahabuu ninkaana waxba haysanina dadka way ka tageen hadday saaxiibkay cabdishakuur waxaan isweydiinay markuu sheekha maaratay kuliyadda shareecada rumuudka shareecada hadlaayay yacni dadka markaad wax haysatid kulli waa ku wada jecel yihiin saaxiibkayga waaye in adeerkayga waaye isku qoys baa nahay afar odayaan tirsanaa halkaasaan ku wada dhalanay kulligood waa lagugu soo yaacayaa laakiin markay adiga gacantaada ay maran tahay kan kula dhashay xataa inuu ku inkiraad ku dhowdahay ninka shaacirka ah wuxuu yidhi yacni ka min caduwin saadaqanii liajli maali meeqaa cadow meeqaa cadow ayaa ma aragtay oo aniga igula saaxiibtay waxa aan haysta darteeda wa kam min sadiiqin caadaanii lifuqdaanii maali meeqaa saaxiib aan lahaan jiray xoolo la-aan dartooda oo aniga igaga tagtay igu cadaabaysatay waad arkayseen gooyow iyo saaxiibadiisa majaajiladooda reer dhan baa u dumi lahaa oo nin murugaysan oo yaaban ayaa somatel usoo dhacday lacag ama dahab reerkiisii inuu ku guulaystay farxaddeeda waxay ka turjumaayeen xaqiiqada waddanka jirto bal reerkaasi kurbada iyaga ay ka faydeen ilaahay imise kur buu ka faydayaa somatel ya maxaa yeelay rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu ninkii hal kurba ka fayda ummaddayda ilaahay boqol kur buu ka faydayaa marka waxaan idin leeyahay somatel ilaahay idinku xafido inta aad kurbada gaajada kurbada cudurka kurbada xanuunka leh kurbada yacni faqriga idinka aad dhaafsiiseen ilaahay ha idinkugu bedelo ajirkeeda middaad bixiseen mid kasii badan sidaasaana wada leeyahay dhammaan dadka waddanka ee diyaarka u ah inay wax u qabtaan inay caawinaan meel kasto waa ognahay meel walba gobol walba iyo deegaan weliba inaad qayb aad ka qaadataan horumarkeeda waxaana daliil u ah tan gabadhii maalintii waa joogay oo markhaati kacayaa baabuurkan baabuurkii ka horreeyeyn qaadanaysay islaan iska joogta beerteeda beledweynay ahayd warba umabayn ahayn sidaan oo kale ayaa aniga generatorkan marwa xaliima cumar karaani inta aan wareejiyey markii la yeeray ayaa ay noqotay
مروه كاران هوتيل لفوين غداشي سكنول وحا ليري جنريتر كات سميسي وحا نمبر كسو بخي كوغوليستاي مروه حليمه عمر كراني مركي لو ييري حقيت جوقتا وحان جوغا كاران مغا حليمه عمر كراني هاي كاران حقيقه سي حكتا هوتيل لفوين غداشيس gaari 4000 dollar jooga ayaad ku guuleysatay adeer ka waran farxadaasi qof loo sheegaya waxaan u maleynayaa duco ka weyn oo la xadi lahaa ma jirto kurbo qof laga faydo oo ka weyn ee bani aadam ah uu kasban lahaa ma jirto marka ilaahay ha idin waafajiyo anaga dalkan dadkiisa ayaa wax tari kara horumarin kara gacan horsi waxba uma tarayo shisheeye waxba nama siin karo in wax naga qaato ma hane marka waa idin hanweynahay ina waxbarashada ardada sidaas oo kale mashaariicda aad u sii badisan mashaariicda sustainable ka ay wax tarayo cunto waxba ma tarayso anaga marabna kuwa WFP oo kale inta ay keenan galay iyo badar oo waqtiga umada beeraha ay u soo goodo no we don't need that one magartiya mashaariicda wax tar kale dugsiyada quraanka masajidada isbitaalada waxaad qaban kartaan waad qabateen wixii idin dhimanna ilaahay ha idin waafajiyo xooliyinan allah idin barakeeyo waa idin duceynaynaa annaga xilka naga saaran ee golaha shacabka saaxiibadeeda inta aan joogno ama baarlamaankaba waxay ahayd inaan dhiirigelino rugta ganacsiga madaxdeedaha joogaan private sectorka in la siiyo horumarka ee waddanka ay ka sameynayaan tixgelin marka dhammaan inta hawshaasi ku howlan waa soo dhaweynaynaa bidaad soma tel oo ayada baanta munaasabadan nagu marti qaaday dhowr jeer aan ka qayb galayne waxaan jecelahay mar waliba inaan garabkiina taagnaano haddii hadda aad ka gudbaysaan gaari oo aad u socotiin yacni guryo waaweyn inaad bixisaanne hadde waxa waaye waa nuurun calaa nuur wallaahu waliyu tawfiiq walhidaaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu keena professor maxamed cumar talxa aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay waa uga mahadcelinaynaa beytkii shicirka uu ku caanbaxay ayaan halkan ka leenahay waidaa ata alxabiibu bidanbin waaxidin atat maxaasinuhu bialfi cafwi waan u cudur daaraynaa insha allahu tacaala doctorkeena ahlan wasahlan aan leenahay oo marxab fiik waayahay doctorka yaa ku xigi doona lafteenna waa isweydiinaynaa waa su-aal daaweyn oo madaxa daaliyihiise gabadha uu u jenereed gareeyey 13kii bisha december maalintii ugu dambeysay ee barnaamijka la qabanayay ayaan jecelnahay inaan fursadda siino kuna guulaysatay gaariga saddexaad ee lagu soo xirayo ololaha ku suba oo guuleysa 10,000 oo hadiyadood marwa xaliimo cumar karaani ayaan halkan uga yeerayaa waa gabadhii ku guuleysatay haloo sacbiyo sacab diiran waa hooyo soomaaliyeed hooyooyinkana ahmiyad gaar ayay noogu fadhiyaan maasha allah hooyo macaan soo dhowo waan lahay hooyo walba markaan arko maamaday dhashay ayaan gocdaa oo dib u xusuustaa marka hooyo soo dhowow waan kugu faraxsannahay bal adiga iyo gaariga adaa inooga sheekeyn doona soo dhow asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanta islaamka idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa samtel oo si sharaf iyo niyad wanaagsana wax walba waddanka ka socdo horumarkeeda lagu guuleystaan aan ku guuleystaan ka mid a guuleystayaasha gaariga ugu dambeeyey maasha allah tabaarakallah samtel ayay isiisay farxaddaas mid la soo koobi kara maahan waan wax malyaynayaa hambalya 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 shirkadda samtel hore u sii socon ku leeyahay khayr ibshaara idin sidaa insha allahu holwadeennada madaxda kasoo qayb gashay marti sharafka dhallinyarada haweenka kulli waad islaamayaa salaan kadib khayrkaas hore u sii socda idinkana kasoo qayb gala horumarka shirkadda aad iyo aad bayn u mahadsan yihiin waan u hambalyaynayaa hambalyaan leeyahay horuu sii socda horuu sii socda horuu sii socda khayr iyo barakaa idin rajaynaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan si gaara uga mahadcelinayaa holwadeenkii aad iyo aad iga qiimo qaatay ishagoosheyda axmed faragaab axmed aad iyo aad baad umahadsan tahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waayahay maamaha inaga tegin waa mahadsan tahay hal su-aal laba su-aal aan ku weydiin lahayn markuu ugu horreysay ee lagu soo wacay lagu yidhi waad guulaysatay gaari qiimihiisa 4,000 oo dollar jooga ayaad ku guuleysatay dareenkaaga siduu noqday wallaahi dareenkayga lama xisaabi karo farxad aad iyo aad wanaagsan baan hay isla saacad yar gudaheeda ayaan waxaan fiirsanayaan ku jiray qadka qaybta facebooka
gaariga banaanka la soo dhigay laba wiil ah soo dhigtay markay soo dhigeen waxay raadeen gaarigan ayaa ku guuleystay qolays waydiinaysay ayaga xagooda mid kamid ah wuxuu yiri qofkii Ilaahay calaf uga dhigo ayaa ku guuleysanaysa isla markaa aniga qalbiga waxa ka dhawr gaarigan hadaan heli lahay waa niyadaya masha Allah isla saacaddi waan baxay salaad maqrib ah la adimay intaan ku maqnaa salaad rubi saac meena dhameyn waa ka soo noqday telefoonkayga iska soo daba dhacay telefoonkan qabtay hayaa waay xariim umar karaan adiga miya maamaha hanbali maam hanbali hanbaliyo oo weeraan boqol qofood ayaa isoo hanbaliyaysay cishaa iyo maqribka dhexdooda masha Allah tabaarakallah shirkadda horus aan leeyahay Allah idin barakee Ilaahay xaggiisa ayaan ku helay barnaamijka kuma aan helin hoosas la iguma siinin laakiin Ilaahay xaggiisa ay qoriyaan ku helay shirkadan waxaan leeyahay jisaakum Allahu qayr ila qayrna hadis waayahay hal su'aal aan ku raacineyna gaariga waa hadiyad qaali ah oo aad u qiimo badan waa 4000 dollar dadka qaarkii waxa laga yaabaa marka loo sheego hore ka mir daboolmayaan marka maadaama aad ku guuleysatay gaariga maxaa mashruuca uga faa'iideysanaysa yaani ma sii iibinaysaa ma ku shaqeyn doontaa maxaa kaaga qorsheysan gaariga hadiyada 4000 dollar Hyundai-ga Somtel ay ku siisay assalamu alaykum horta marka ugu horeysa wali ma aan ka soo fikirin arrintu way iga kal dhiman tahay sida Ilaahay ka dhigay noqonay laakiin Ilaahay hadda kama aan aad dikar salaam alaykum raxmatullahi barakatuh way yahay aad iyo aad ay u mahadsantihiin ciyaarta hoolkeena la fadhiisa waxaan leenaa ciyaartii gooska ciyaarka ayaa inoo soo socota si diiran ayaa u wada qadeynayna dhamaanteen insha Allah ta'ala maanta waxaan u damaashadeena la damaashadeena maamadi ku guuleysatay gaariga saddexaad maamo Xaliimo Umar Karaani waan leeyahay hanbal iyo mar kale mas'uuliyiinta ugu sareysay shirkadda ayaa inoo harsan shirkadda Somtel iyo Dahabshiil group kadibna barnaamijkeena waa soo xiranayna aan u diyaar garowna ciyaarta gooska ciyaarka waa yahay yaan ku soo dhaweynaya waa su'aal daaweyn oo madax daaliyeysay maareeya ku xigeenka guud ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ahna madaxa howlfulinta guud ee shirkadda mudane Haaji Aadan Yuusuf Ibrahim Haaji Aadan dheer ayaan ku soo dhaweynaya ila soo wada dhaweeya saaxib diiran barnaamijkan laf dhabar ayuu ahaa maamulaheena muddo 6 bilood oo aan ugu kor joogtayna maamul soo dhaw bismillaahir rahmaan rahiim sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam baad marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada golaha shacabka golaha xukuumadda gobolka banaadir gudoomiyashooda ururada bulshada waxa ah ururka haweenka rugta ganacsiga jaamacadaha bahda waxbarashada jaamacadaha jaamacadda Muqdisho iyo kanaga la joogan jaamacadda waxa ah National High University dhammaan jaamacadaha ummada waxa ah waxbarashada bahda saxaafadda dhalinyarada qof walba mansabka iyo magaca uu ku fadhiyo halkan ayaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib dadkaas mansabka ay ku fadhiyaan iyo magacooda professor Dalxa ii yiri inta uu yiri baan la qabaa isagaa qof walba u abtiriyey isagaa si fiican u yaqaana marka professor Dalxa iga filan baan leeyahay waxa la yidhaahdaa qofka hadli og hadduu hadlo waxa weeyaan hortaabu abaareeyaa wixaad ku hadli lahayd oo dhan qofka hadli og hadduu hadlana raadkaaga hor tirtiraa marka waqtiga oo gaaban awgeed inaan ma doonayo inaan wax badan idhaahdo dhowr nuqdaan rabaa inaan iftiimiyo waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan oo ay su'aalo badan ka yimaadaan muxuu ahaa sida professor Ibi uu hadda ka hor halkan kaga dhuftay barnaamijkan muxuu yahay see loogu guuleystaa diiniyan muxuu yahay barnaamijka markaan ka fikiraynay dhinac walba waan ka eegnay culimada soomaaliyeed ugu weyna waan u bandhignay barnaamijku wax kale ma aha halka dollar eed ku shubatay eed adeegaagii wax hadalka iyo internetka iyo wixii aad u isticmaalaysay ee kale aad u isticmaashay kaas weeye kaga qayb galaysaa inaad tartankan oo kale ku qayb gasho ujeedadiisuna waxay ahayd in social responsibility-ga shirkaddu ay qayb ka qaadato maadaama macaamiisha shirkaddu ay fara badan tahay qof kastana aan wax la siin karin oo aanan suuragal ahayn in qof kasta waxa gacantanadu ay gaadho waxaa loogu talagalay in dadkaas loo qori tuuro oo qulca loo sameeyo
barnaamijka marka dadka halka dollar ku shubtay qof markuu hal dollar ku shubto wuxuu awood u leeyahay ama uu fursad u helayaa inuu qulcada ama qorituurka ka qayb qaato. Qorituurka waagii hore waxba meel baa la gelin jiray ama meel baa lagu dhigay kasaa muurqad la soo bixi jiray ama waa la rogrogi jiray tii oo la casriyeeyeen weeyaan. Number kasta oo hal dollar ku shubtay waxa weeyaan waxa la systemka laga soo qaadaya meel gaar ah la isugu keenaya. Systemka markii lagu shubo magac ma soo baxayo. magac ma soo baxayo waxa weeyd wad ka aragteen TV-da wad ka aragteen een dadkii masuuliyiinta ahaa ee xildhibaanadu ay kamid ahaayeen sida professor Dalxiis iyo professor kale ee xildhibaanka ayaa halkan ka sheegay barnaamijka rafka ee saa isu rogay ee aan akhrin karin magacna uuna ku qornayn ayaa la taabanaya click ba la siinaya qofku barnaamijkaasi ku istaago weeyaan qofka guuleysanaya marka een wax ma aha een wuxuu ahaa wixii la dhihi jiray ee muxuu ahaa khamaarka iyo waxaan iyo gambling iyo waxaas ma halka dollar ku shubatay halka dollar waxa ka nusqaami maayaan haddii aad internet ku shubatay 2GB iyo badad ku heli jirtay 2GB aad ku heli jirtay waad ku heliysaa waad ku hadlaysaa haddii aad cod ku shubatay oo $5 aad ku shubatay hal dollar ku shubato 44 daqiiqo aad ku heli jirtayna 44 daqiiqo waxa ka nuqsi maayaan awood waxaad u leedahay tartanka wuxuu kaa suuragelinayaa tartanka qayb gasho waxaa laga yaabaa macmiil shirkadda ka mid a oon waxba ku shubanin inuu jiro kaasi tartanka kama qaybgelayo marka waa nidaam aan ugu talagalay maadaama aanu doonayno inaan mujtamaci wax ku celinno sidee wax loogu celinayaa markii la yidhi nidaam sidan aan u dhignay weeyaan dadka marka jahli badan oo kaga jiro la leeyahay qofku suu wax ku helayaa suu marka dadka qofkii uu nasiibkiisu yiraahdo ama yaa bajaaj helaya ama samson helaya mobile ama gaadhigii helaya ama qofku way kala duwan tahay way kala duwan wax lagu guuleysanayo laakiin ujeeddada iyo barnaamijku barnaamij noocaas weeyaan lacag iyo xoolo loogu talagalay weeyaan inaanu mujtamaci macmiishanad inaan dib ugu celinno sida ugu habboon ee ugu dhib yar ee aanu markaanu ka fikirnay loogu celin karana sidaasay noqotay marka qof walba way u caddahay waan u malaynayaa diiniyan inaysan waxba ku jirin halkaas manfaca markii loo yimaado markaanu barnaamijkan dejinaynay wax badan iyo araa badan baa laysu keenay waxaa la keenay dadka ugu muxuu ahaa ugu shubashada badan ma dadkaasaan soo qabanaayo dadkaasaan khaas u tartansiinaa ma open baan ka dhignaayo hal dollar ilaa wixii ka badan qofkii ku shubta waan ka dhignaa maxaan samaynaa waxaan ogaanay dadka ugu badan uguna tabarta yar inay yihiin dadka hal dollar awoodi kara meesha ugu hooseysaanu marka geynay ilaahay baana waafajiyey sida daatada aad ka arki kartaan ama aad muxuu ahaa brofesorada in badan halka ka sheegeen dadkii ugu mudnaa baa ku guulaystay dadka guulaysanaya waxay ahaayeen dadkii ugu mudnaa qof meel barakaca jooga qof laga yaabo inuu saaka biilkiisiba iska bixin kari waayey maamadii hadda ku guulaysatay beledweyne gaadhigii ugu horreeyey beerteeda iska dhex joogtay yaambadii iga dhacday tiri markii laysoo sheegay yaambadii beerta ku falayay beertaan dhex joogay dhaa waan xasuustaa markaan wacayna wiilkeedaa qabtay iyadu beertay jirtay wiilkeeda mobeelka kaga tagtay gurigaa ka qabtay yuhi maamadu beertay jirtay unagu yidhi layf annaga ku jirna wiilkii ku soo xigay ee gaadhiga isna ku guraystay buurxa kaba wuxuu isna nooga sheekeeyey markaan la sheekaysanay gaadhi caasi aan wadi jiroon ka qaadan jiray buu xogaa yaro mushahara hooyadiina waxay ku gadi jirtay badar bay buurxa kaba ku gadaa wuxuu yidhi gaadhigii oo meel iga cadilmo meel iga halaabo meel ila fadhiya oo bir la ii doonay muxuu ahaa ka hallowday ayaa laysoo wacu yidhi oo gaadhi baad ku guulaysatay cusub oo hondayo brand new ah 0 kilometer dad dhiib ku jira kaamankan laga soo barakacay oo ilmo badan leh ilmo badan dhalay sidaad ka arki videoyada waad ka arki doontaan waxaan ka samayn doonaa documentary haddii la yidhaahdo oo gaadhi gacan lagu jiidayo baalkii curyaaminta lagu jiidayay ayaa ku guulaystay bajaajyo ku guulaystay ilaahay wuxuuna waafajiyey ama u haleelay muxuu ahaa hadiyadahani dadkii mudnaa markaan marka barnaamijka dejinayna waxaa la yidhi lacagtan maxaan ku soo iibinaa maxaan ku samaynaa aad baa loo rogrogay
wax bulshada manfaac u leh oo bulshadu ka faa'iideyso. Bajaajtu hadda maanta reerkii bajaaj lihii wuxuu leeyahay hanti buu leeyahay, macnaha il wax soo saar weeyaan. Reerkii qoyskii bajaaj leh waxa weeyaan waxa laga yaabaa maanta biilkiisu inay meel fuulaan shaqo abuur u noqoto. Waxyaabahaan ugu badan ka fikirnay waxay ahayd in muxuu ahaa aan waxyaabo manfaac leh aan dadka aan lacagta ku bixino dadkaasi ay mutaqaanaa ay dib ugu celino. Taas waa intaa. Waxaa barnaamijka qayb ka ahaa sida bahda waxbarashadu ay naga codsatay muxuu ahaa minxooyinka ama waxbarashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha moogtahay waa kii mahmahdi ay ahayd qofkaad maalin wax siiso maalin baad noolaysay, laakiin qofkaad barato sida loo kaluumaysto noloshiisaad yaad noolaysay. Marka qofkaad waxbarto oo waxbartaay ood waxbarashadiisa ka qayb qaadato noloshiisaad ka qayb qaadato. Marka insha allahu tacaala barnaamijkan dambe sidaad u codsateen barnaamijkan dambe bilaabi doonana waxbarashada muxuu ahaa minxooyinka qayb xooglan ka siin doonaa insha allahu tacaala. Muxuu ahaa kii horena qayb fiican bay ayay ka ahay. Waxaan u malaynayaa inteena meesha joogta dad badan oo ka midihi way ka dheregsan yihiin barnaamijku siduu u socday iyo siduu u daahfurnaa iyo sida, laakiin bulshada mar walba markaad dhex gasho su-aalo isweydiinayaan war see loogu guulaysanayaa wuxuu maciyaa ciyaarbaa ma dhabarka ale cudur soomaalida waxaa ku jira dhabarka taabasho la yidhaahdo aynaan weligeen laga yaaba inaan ka bogsoonayna si kastaa cadaaladu samayso. Waxaa lagu leeyahay hadda jaamacadaha garanaya jaamacadda ama dadka markii waxbar la qaadanayo muxuu ahaa dadka aad imtixaan ka qaadayso laga yaabo inaad shaqo shaqaalaysinayso markii la tartamo haddii dad soo baxaan oo si cadaalada loo tartamo kii dhacay wuxuu dhihi cudur buu iska qabaa wuxuu leeyahay may waa meesha waa lagu jiro hebel baa loogu jiro wax saasa mugtahay. Marka cudur noocaas ahay nagu jira allah inaga saaro. Barnaamijkani saas uu daahfuran yahay barnaamijka kusoo xigana haddii ilaahay idmo sida uu sheegay madaxa ganacsigu guri baa ugu weyn waxa lagu tartami doonaa insha allahu tacaala. Ku shubashadiisa iyo dadka fursadda u helaya inay ka qayb qaataan guriga inay u tartamaanna January bay ka bilaabanaysaa. Marka halkan waxaan rabaa inaan uga caddeeyo dadka January buu ka bilaabanaya, macnaha kii waxa laga yaabaa in weegii loo tartamay, laakiin qofka January ka bilaaba lix bilood muddo buu soconayaa January buuna ka bilaaban doonaa insha allahu tacaala tartankaas. Marka si aad fursad ugu hesho inaad tartankaa ka qayb noqoto waa inaad hadda kasii qayb qaadataa, hadda kushbushada hadda bilowdaa. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsan tihiin ugana cuurdaaranaynaa macaamiisha ku shubatay ee aan waxba helin shirkadu ma ayna awoodeen inay gaadhiga noocaasi $40,000 maamo walaasheena in la siiyo adna qayb baad ku leedahay marka ajirka aduguna qayb baad ku leedahay. Marka waxaan leenahay ajirkaa xisaabso niyeyso lacagta aad meesha gelisay hadduu qof walaali helay iyo haddaad heshay adiguba inaad adiga laftaadu qayb ka tahay ina niyeyso. Waxaan filayaa waqtiga inagu cidhiidhiya hadal badan oon intaa kasii dheer ma odhan raggii hore dhameeyey. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka guud ee south central soomaaliya muxuu ahaa mustar cabdirasaaq inuu isna kelmadiisa noogu soo xidho haddii ilaahay idmo. Wixii intaa ka dambeeyana waynu qadinaynaa marti sharafta mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa marti sharaftii maalin walba diyaarka noo ahayd ee nagala qayb qaatay sida Professor Dalxi iyo xildhibaan Dalxi iyo muxuu xildhibaanada iyo Galaambi iyo mar walba u taagnaa iyo doktorka iyo mar walba u taagnaa inay nagala qayb qaataan. Marka insha allahu tacaala soo dhowaa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله مركا وقوه الرئيسة وحان سلام إياه مرتدا وقوه الرئيسة مدحضا
qaranka gudoomiyaha gudoomiyaha xigeenka rugta ganacsiga xildhibaanada iyo dhamaan haweenka iyo dhalinyarta ka soo qayb gashay xafladan waxa aan aad iyo aad u bogaadinayaa dadaalada Somtel ay ku kacday iyadoo ay saldhig u tahay adeeg hufan qiimo jaban maamul fiican isla markaana ay garatay in ay macmiishii dib ugu celiso wixii ay faa'iiday soomaalidu waxay ku maahmaahdaa haddii lagu sheego waa la issheelaa haddii lagu sheegaan lagu sheelana waa la issheegaa Somtel waxaanu leenahay waa la idin sheegay marka inaan anigu idin mahadnaqo un oo dadaalka aan muujiseen maamulkiina iyo shaqaalihiina aad halkaa ka sii wadaan haddaanu annagu madaxda daabshiil group nahayna wax allaale iyo wixii waddanka laga qayb qaadanayo dhowr qayb baan ka xusayaa xildhibaan Idriis waxa uu halkan ka sheegay in abaar baahsan ay waddanka ka jirto horta marka ugu horeysa waxa aynu u baryaynaa ummadda abaartu ku habsatay macbuudka wax walba bixiyaa inuu abaarta inaga qaado subxaanahu wa tacaala oo ilaahay roob iyo raxmadiisa uu inoo shubo waxaan marka labaad halkan ka caddaynayaa waxa jira guddi abaaraha ah oo uu horkacayo rugta ganacsiga oo uu guddoomiyaha galaanbe uu ku jiro oo annaga nagu hoggaaminayo isla markaana guddidaasi ay ka kooban tahay ganacsatada iyo culimmada Soomaaliyeed guddidaas aanu sameynay waxa aanu ururinay amabase aanu ku dhawaaqnay inaanu si baahsan amba si maaragtay niyad sami ah uga qayb qaadano dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu ku habsadeen guddidaasi waxaa guddoomiye ka ah Sheekh Axmed Mascuud waxaa guddoomiye xigeenka ah Xasan Cabdi Cawad aniguna waxaan ka ahay afhayeenka guddida marka guddida waxaan u sameynay inaanu ummadda Soomaaliyeed sidii loo samata bixin lahaa aanu ka shaqeyno ilaa iminkana waxa aanu ku maaragtay dhawaaqnay $2 million in maaragtay ummadda Soomaaliyeed lagu gargaaro waxaana garwadeen ka ah oo hawsha inoo hoggaaminaya guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo ku-xigeenkiisa marka taa intaasaan leeyahay waxa aan markaa inoo soo xirayaa xafladda ololaha ee sanadka socotay ummadda dhan aynu halkan ku gargaarnay wixii Somtel faa'iiday aynu dib ugu celinay macmiishii Somtel maama Xaliimo waan ku hambalyeynayaa gaariga cusub ee maanta lagu guddoonsiiyey maamadii hore gaadhigii ka horreysay la guddoonsiiyey waxa aan aad iyo aad runtii qiiro ii geliyey markii aan weydiinay gaariga maxaad ku samaynaysaa waxay tiri gaariga waxa aan doonayaa inankayga inaan jaamacad kaga saaro inta la ii iibiyo uu jaamici noqdo oo beertan aan falayo iga soo saaro oo uu reerkayga kafaalo qaado runtii waxay ahayd dareen aad u qiimo leh maama Xaliimana insha allahu tacaala sidaasoo kale kolleyda ku xaragoon mayse wixii ay ku samayn doonto way ka soo fikiraysaa xafladdu waa inoo xidhan tahay waa qadaynaynaa dhammaantii waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ugu dambayn waxaan doonayaa inaan mar labaad u mahadnaqo maamulka Somtel iyo madaxda qaranka ee ugu horeeya dalxa oo mar walba professor dalxaan idhaahdo ka soo qayb qaadanayay sidii loo taabageliyo xafladaha noocan ah oo waqtigooda u soo hurayay iyaguna ay maaragtay facilitation ka sameynayeen cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijkan run ahaantii waxay ahayd barnaamij aad loogu diirsaday waxaanu leenahay mar labaad baan soo celinaynaa sanadka dambe saas bay xafladdu inoogu xidhan tahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.